qarax qasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay deegaanka Washaqo gobolka Bakool ee xuduuda Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaraxaan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la eegtay ciidamo ka tirsan Liyu Police, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyay laba askari, shan kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Kadib qaraxaan, ciidamada ayaa howlgalo ka sameeyay aagga qaraxa ka dhacay, waxaana meelaha qaarkood dadka deegaanku ay sheegeen in ay ka maqlayeen rasaas badan oo ciidamadu ay fureen, walow aan la xaqiijin qasaaraha ka dhashay. Dowladda Itoobiya ayaa kordhisay ciidamada ka jooga xuduudda Soomaaliya tan iyo markii ay Al-Shabaab dhowr jiho ka weerareen dowlad deegaanka Soomaalida. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.